urursiyaan sadadka xaqsoor ayaa maanta si ballaaran cududdiisa taageero ugu soo bandhigay magaalada Burco kuna soo gunaanaday ololihii tartanka doorashooyinka deegaanka ee dalka oo dhan. Taageerayaasha urursiyaan sadadka xaqsoor ayaa maanta cududdooda taageero si lixaad loogu soo bandhigay magaalada Burco kuna soo khatimay guud ahaan ololihii tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Burco. Taageerayaal tiro badan oo isaga kala yimid xaafadaha iyo dacallada magaalada Burco ayaa soo buuxdhaafiyay fagaaraha khayriyadda Burco. waxaan halkaa kala hadlay xubno ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka xaqsoor. murashaxiintani waxay taageerayaasha ururka gaar ahaan taageerayaashooda ka codsanayeen in laba maalmood kadib ay codka ugu hubsadaan, isagoo mid waliba jeclaysanaya inuu noqdo murashaxa ugu horeeya. uguna dhibcaha badan murashaxiinta ka sharaxan degmada Burco sida uu ka codsanayay taageerayaasha. murashaxiintan cududdooda taageero sida lixaad kale fagaaraha khayriyadda Burco uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa murashax xasan maxamed yaasiin oo loo yaqaano xasan laala, murashax kayse cabdiraage, iyo murashax macalin xasan maxamed axmed galeydh. taageerayaasha murashaxiintani waxay si cabaan kala gool ahayn bilaabayeen marka mid waliba lasoo kiciyo murashaxiisa. degmada Burco lambarkiisu uu yahay 702. waxaa ka codsanayaa taageerayaasha rasmiga xaqsoor inay codsada la siiyaan sodiamatiidi. aniguna waxaan idin ballan qaadayaa inaan si daacada idinku shaqayn doono, aawus badanna idin qaban doono haddii si daacada fartiina isiisaa weeye oo ay igu doorataan. anuu been idin ballan qaadi maayo, wax beena idin ballan qaadi maayo, wax qabadkayguna waa arki doontaan insha allahu tacaala. anigoo magacaygu yahay xasan maxamed axmed xasan galayd, aana macalin dhammaan wata ardaydiisii macalimiintiisii waxaan leeyahay codka waxaad ku qabsanaysaan waynu codsiinaynaa 721 baynu isku ognahay hadduu ilaahay ilaado. ninka maanta golaha deegaanka Burco degmada Burco ku soo baxa waxaan ka codsanayaa inuu bulshada dumarka aad u raalligeliyo, inuu aad u tixgeliyo. ninka sanna waxna doonaya dumarku way la halgamaan, haddana waxa weeye berrinta dib uma arkaan ee kursi uu furo ama waayadda beersada waanu ka dalo xanaanadde. intii hore uu soo socday kolay waxaa jiray ballanqaadyo badan oo ay xildhibaanadu bixinayeen, hase yeeshee anigu waxaan ku darayaa saleemaan ahaan inaan sidaa laygu yaqaano aan sabuuro cadaaladda oo aanu xasiiskaygu noqon mid lagula soo dhunto dulmiga ama laga fuliyo. anigu waxaan ahay musharax u sharxa golaha deegaanka ee gobolka Togdheer urursiyaan sanadka xaqsoor. maadadaadka in badan waxaa laga dhaadhiciyay safiyo tanaasushe mana tanaasulo mana tanaasulayo basiinkaygana waan ka qaadaya. marka aniga mabdaaygu waxa weeye nolow aniga u sheegay anigu waxaan aad iyo aad horta maxay tahay aan u taageerayaa haweenka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer. waxaa iyaguna halkaas taageerayaasha ururka kala hadlay guddoomiyaha beelaha Carab Bari Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale iyo weliba xubno ka mid a haweenka urur siyaasadeedka xaqsoor. waxay taageerayaasha ururka iyo bulsho weynta kale reer Soomaalilandba usoo jeediyeen inay soo saaraan ururka xaqsoor oo uu hogaaminaya bay yidhaahdeen hogaamiye bilaa ceeb iyo bilaa dhaliil ahi. waxaa intaasi kadib taageerayaasha urur siyaasadeedka xaqsoor kala hadlay fagaaraha khayriyadda Burco Maxamed Cabdi Malow oo ka mid a mas-uuliyiinta heer qaran ee urur siyaasadeedka xaqsoor. waxa uu taageerayaasha ururka uga mahadnaqay cududda ay muujiyeen isagoo ku ammaanay dadaalkooda islamarkaana xusay inaanay ku talageli doonaan taageerayaasha baaxadda leh ee ururku ku leeyahay gobolka Togdheer. waana mid daaha ka rogaysa ayuu yidhi in ururku ku soo bixi doono doorashada islamarkaana u gudbi doono saddexda xisbi qaran. murashaxiintan ayaa qaar ka mid taageerayaashoodu fagaaraha ku soo bandhigeen dhaantooyin iyo cayaaro dhaqameed ay ka boodayeen kooxo dhallinyaro ahi. gabagabadiina waxaa taageerayaashani socod dheer oo lug iyo gaadiidba leh ku maran jidadka waaweyn ee magaalada Burco iyadoo qaarkood ay horkacayeen murashaxiintoodu, iyadoo damaashaadka iyo dhoolatuska ururka xaqsoor ee maanta uu ku soo gunaanaday guud ahaan boololihii tartanka doorashooyinka laga dareemay magaalada Burco. Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiitar, shabakada caalamiga ah Al Wanaag News, magaalada Burco.